xogayaha uga faafintay xisbiga mucaaradka Yuusuf Kayse ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey telefishanka caalamiga ee Kalsan, isagoo ka hadlaya arrintaasina waxaa ka mid ahaa hadalladiisii TV-ga Kalsan. Aniga maanta u yeeray anigoo ah xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, waxaanan ugu yeernay cabasho aan iyaga ka qabno. Maaha TV-ga oo dhan maaha, aad baan ugu hambalyeynayaa shaqaalaha lokalka Soomaaliland iyo Soomaaliyaba jooga. Wararkoodu dhexdhexaadka yahay, barnaamijyadu dhexdhexaadka yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada fiican ay qabtaan. TV-gani waa TV-ga keliya ee tiraba 3 jeer anagoo dood ka qayb gelayna, 3 xisbi qaran noo baajiyay qof naga maqnaaday oo 2 xisbiya kala, iyagoo isagoo ilaalinaya dhexdhexaadnimada. Haddaba waxa maalmihii u dambeeyey ka socday TV-ga qaybtiisa Yurub, dagaal xoogan oo lagu wada xisbiga cadaaladda daryeelka, iyadoo wariyayaasha halka ka hadlayaan aanay ahayn dhex, iyagoo dadka u yeeranayaan ay yihiin dad aan information baahayn oo aan xogta xisbiga gudihiisa ka socota aan ogin, oo qodobadii arrintii khilaafka kale markaan soo qaato dad aan go'aankii maxkamadda ka soo baxayba aan tafsiir garanayn ama aan ogeynba ayaa la leeyahay. Hebelow maxaad ka qabtaa, iyo hebelow maxaad tiri? Marka waxaan cabashada u soo gudbinayaa dhammaan board of directors-ka TV-ga meel kastoo dunida ka joogaan. Cabashadaasaan u qabnaa. Waxaanan leenay TV-gii waxaa laga saarayaa saaxaddii dhexdhexaadnimo, ayaa laga saarayaa sumcaddiisii iyo karaamadiisiina hoos bay u dhacaysaa. Aad iyo aad baan ugu hanweynayn TV-ga Kalsan, ilaa imikana ugu hanweynahay, laakiin waa inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada. Innamada inanka wariyaha halkaa ka soo hadlaa waa inuu wariye ahoo xitaa qofka xitaa dadka taleefanka marka isagaaba hor ordaya soo sidaa maaha buu yidhaahdaa. Waxaasina maaha wariyenimo maaha. Waxaa kaloon ugu hambalyeynayaa maanta markaan u yeedhay waxaan ku wuri war TV kale aan u caban maaye isla TV-ga Kalsan gudihiisan ka cabanaya si laygu sii daayo warkayga. Waxaanan leeyahay warwarar dhexdhexaadnimaba laydku qoladiina UK dhexdhexaad ma tihidin mihnadii wariyenimana meel baa kaga dhacaysaan. Waxa weeye wariyuhu waa inuu ilaaliyaa dhexdhexaadnimada. Wax la yidhaahdo xisbigiiba dad beri hore aanu ka erinay oo aan xilbahayn, imika ninka cukaasho la yidhaahdo been hore ay ugu yeerateen xisbiga, waxaanu ka erinay warqadiisiina waanu haynaa, waxaanu ka erinay sanad iyo barkoor baanu ka erinay. Maantana isagoo isagoo saxaafadda sheeganaya ayaa soo fariisteen TV-ga, markaas wuxuu doona kaga hadlaya. Marka waxaan leenahay TV-ga Kalsan waa TV aan u hanweynahay, xisbi ahaan aad iyo aad baan u taageersanahay, laakiin qolada UK ha ilaaliyaan sumcadda iyo karaamada iyo sharafta TV-ga ha ilaaliyaan. Geesta kalena agaasimaha Bariga Afrika ee telefishanka Kalsan, Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa ka jawaabay cabashadaasi ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii. Runaantii cabashadaasi naga soo gaadhay xisbiga mucaaradka ee UCID, dib eegis ayaanu ku samayn doonaa. Waxaana bulshada iyo xisbiyada iyo cid kasta oo isticmaasha telefishanka Kalsan aan ila socodsiinaynaa in uu telefishanku yahay horta mid dhexdhexaada, cidna aanu xaqlinin, islamarkaasina u adeega dhammaan bulshada Soomaaliyeed adduunka meel kastoo ay joogto. Annaga xisbiyada 3 xisbi ee kulmiya UCID iyo Wadani waa isku kaayamid. Runtiina mucaamalaadkoodu waxay u kala xoogan yihiin inuu hadba sida iyagu u isticmaalaan telefishinka. Cabashadaasi kasoo yeedhay afhayeenka xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse, waxaan leenahay runtii haddii ay wax ka jiraan waanu ka qaban doonaa. Falintaaduna wayna soo gaadhay. Runtiina sida sharciga u yaala telefishinka Kalsan, waxa uu telefishinku dhigayaa sharcigiisu wariye kasta oo ka shaqeeya telefishinka in uu cadaalad sameeyo cid kasta oo adduunka ku nool, xisbi ha ahaato, siyaasi ha ahaato, ha ahaato ganacsato iyo welibana danyar. Waxaanu ugu shaqeynaa si dhexdhexaad ah. Cabashadaasina in fara badan waanu eegi doonaa. Waxaanu ku leenahay waana soo gaadhay, haddii ay wax ka jiraan waxbaanu ka qaban doonaa, haddii aanay ka jirinna run ahaantii waxa ay noqon doontaa uun mid halkay wax ka qaldan yihiin aynu isla saxi doono. Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daareq, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.